بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمان أرديدا ملك استوعاد نجلا سعتان يا وقت كاستوعاد نلا سعتان ومركلا يا معالي سليمان حسن ديرية يا عشرة دني إنجليش أونلاين كها جارهان قريب تني زيرو جاهيد أرديدا لوجد لسي هذا الك قريستا أخرس ك grammar ك يا دواقة لغة دا إنجليش كا أي دي كجي إمنا جي كلية دل بروفيشنال كوليج كوتا الله مجال دا هرجيسا فضلا عشر كسبسكرايب صار لايك صار شير صار كومنت تيجاكنا كبحي هدي أد يوتيوب كنا جلسة عطنا بل كفرصة عاد النقطة قفك أخرية كبوك تدروس تكسب برقنيسة كلية دل بروفيشنال كوليج لايك هذا نو صارتو دد بدن أي جاري دونتا إن شاء الله سيوقف فائدة استان فضلا لايك صار إن شاء الله هدو إلهي هذا دمان وحنو جيسيني نام أرديد اللو قد بلوغة كا inaan siineyno oo ay socoto hadda aad is diiwaan gelin karto koras 4 bilood soconayo oo free ah oo aan kaaga dhisi doono aas-aaska luqadda haduu Ilaahay yiraahdo kaliya waxaad isku diiwaan gelin doontaa $15 adigoo la xiriiri doona nambarada shaashada kaaga muuqda okay functional english course functional english course A0 markii la leeyahay macnaheedu ma aha waa qof hoose ma aha macna waa qof wax yar yar yaqaan laakiin bahasha ay isaga qasan tahay waa loo toostoosinaya marka wixii qaladaada ee ku jira waa loo toostoosinaya teeda kalimadan ku sheegaya luqadda markii la baranayo laba hab loo barta okay english as a second language english loo baranayo luqad labaad ahaan sida anagoo kale ingiriiska wuxuu noo yahay luqad labaad iyo english as a native english as a second language English as a native language iyo dadka u dhashay luqadda ingiriisiga ah marka adiga ay second language ku tahay oo aad second language u baranayso waxa muhiim ah marka hore xoogga inaad saarto reading writing quris aqris labadaas ayaad badinaysaa kadib maskaxdi wax badan ayay baranaysaa markaas kadib ayuu hadalku iman karaa marka iyadoo luqadani ay ku tahay luqad labaad haraadin inaad hore ka hadasho marka hore reading badan iyo writing badan samee kadib ayuu speaking ku iman doonaa laakiin as a native language aday ku tahay luqadii aad u dhalatay umbaad koow ka bilaabaysaa inaad ku hadasho dhageysato kadib ayuu imanaya qoraalkii iyo akhriskii marka soomaalida waxaan ogeysiinaya war luqadan haday luqad labaad ku tahay oo aadan u dhalanin waxaa muhiim ah inaad xoog saarto reading writing because maskaxdu wax badan ay qabanaysaa okay waxa dhacay consuming marka aad wax badan qorto oo aad wax badan akhriso consuming maskaxdu waxbay isticmaalaysaa oo ay qabanaysaa markaas kadib waad hadli kartaa waxaad rabtidna waad ka doodi kartaa laakiin adoon wax badan akhrin wax badanna aanan qorin haddii aad tiraahdo inaan hadlaan raba way kugu adkaan doontaa insha Allah way marka ingiriiska soomaali hadaan nahay maxaan u baranaa as a second language isol okay as a second language luqad labaad ahaan ay noo tahay sidaas ayaynu u baraneynaa marka course kan aan ku keenay A0 waxa weeyaan waa course ardayga looga dhisay wax qof wax yaqaan oo wax la xasuusinayo aas-aaskina loo soo xirayo weeyaan okay dialogue waa wada hadal how are you keeping sidee tahay how are you keeping sidee tahay I'm keeping well waan wanaagsanahay What do you mind? Maxaad ka qabtaa if we practice hadaynu practice samayno? Hadaynu wax ku cilcilina ka war. If we practice hadaynu practice garayno. Never mind, waxba kama qabo. Never mind, waxba kama qabo. I like it waan jeclahay very much. Aad ayaanan u jeclahay. Can I ask you ma ku weydiin karaa some questions waxoogaa su'aala ah. Can I ask you some questions? ma ku weydiin karaa waxoogaa su'aala ah I will answer waan ka jawaabi doonaa I will answer waan ka jawaabi doonaa Why do you learn maxaad u barataa this language luqadan Why do you learn this language To understand inaan fahmo the foreigners ajanibt To understand inaan fahmo the foreigners ajanibt Do you want ma rabtaa to go inaad aado to abroad dibadda I would like waan jeclaan lahaa to go inaan aado to abroad dibadda inaan aado waan jeclaan lahaa casharadan marka A0 ga ah waa cashara lagaaga dhisay daily use waxyaabaha aad u baahan tahay aad maalin walba adeegsanayso grammar ka qaybtiisa hoose akhriska qorista
marka Soomaalida markii la yiraahdo asharku waa bilow ABCD lay ka fikiraa no wa zero hadaad maqasho waa chorus qofka aas-aaska looga dhisay waxana loogu talagalay qof hore wax u soo maray waxana lagaaga dhisi doonaa daily use words erayada la isticmaalo maalin walba ee aad u baahan tahay inaad ku hadasho chorus-kan wuxuu socon doonaa muddo 4 bilood ah hadaba hadii aad jeceshahay muddo 4 bilood ah inaad aas-aaska iska dhisto waxaan ku haynaa chorus free oo hadaba socota isdiiwaangelintiisa kaliya isku diiwaangeli $15 muddo 4 bilood ah waxaad barataa 10 qaabkan oo kala leh oo lagaaga dhisay hadalka daily use-ka ah waxaan filayaa inaad ifaanteen wa macalin Saleeban Xasan Diiriyo oo idinla inta aynu darsigan darsi lamida ku kulmi doono salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh